qaar ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka caasimadda magaalada Hargeysa ayaa iyana waxa ay ka hadleen iscasiladii dhowaan ay iscasileen raggii madaxda ka ahaa wasaaradaha ugu waaweyn Somaliland oo tiradoodu ay 7 kor u dhaaftay. Faahfaahinta warkaasina waxaa haya Maxamed Aadan Seed oo kasoo diray magaalada Hargeysa. Qaar ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka caasimadda Hargeysa ee Soomaaliland ayaa maanta maray shir jaraa'id ku qabteen magaalada Hargeysa. Waxay ka hadleen iscasiladii ay dhowaan qaar ka mid ah golaha wasiirada xukuumadda madaxweyne Siinaayo ay sheegeen inay guud ahaan iska tageen shaqada ay ka hayeen xukuumadda madaxweyne Siinaayo. Xildhibaanadan ayaa ugu baaqay wasiirada iscasilay inay ummadda ka dayan hadalada xanafta leh waa sida u dhigeen ay u soo jeedinayaan una marinayaan warbaahinta. Sidoo kale waxay xildhibaanada madaxweynaha Soomaaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siinaayo ugu hambalyeeyeen sida uu soo buuxiyey boosaskii ay baneeyeen oo maalintii shareeta ay madaxweynuhu badiba boosas wasiiradaasi ka bixeen u soo magacaabay qaar cusub halka qaar kalena isku beddel ku sameeyay. Hadalladii xildhibaanadan waxaa ka mid ahaa xilli la gelayo shirkii golaha dhexe muddo yar ay naga fegto taa oo aad muddo iminka in ay xubno ka mid ah golihii wasiirada ay sameeyeen in ay waxaan odhan karaa shoobar ay sameeyeen oo shoobaristayaal baan odhan karaa. Runtii iscasiladu waa sunnaha dowladnimo ayuu ka mid yahay. Qofku isaga xaq u leh, isagaa go'aan qaadan kara. Laakiin waxa weeye kudlad israacdo isdaba yaacdaan waxaan u malaynayaa siyaasadda inay ceeb ku tahay oo qofku iscasili karaa isagoo han leh markuu wixii higsanayay uu arki waayo hadduu madow kaga jiro. Laakiin nin xil uu hayay isagoo xilkii u sarreeyay hayay yidhaahda maanta waan iscasilayaa waxa weeye nin dantiisa raacay oo danta ummadda aan danaynayn baan u arkayaa. Xusbiga kulmiye waxa weeyaan waa xusbi weyn oo xusbiyada ugu horreeya Soomaaliland aasaasay ka mid a waa xusbi qaran, waa xusbi xaakinka imika talada hayay. Waxaan leeyahay maanaan maqal miidiyana kamaanaan maqal, meel kalena kamaanaan maqal, meel madaxweynaha ama cid kale ay ku tiri xusbigu wuu xidhan yahay oo cid buu xidhanya laguma tartamayo. Meel lagu maqlay ma jirta ciddii sheegaysa warbaahinta ka sheegaysay iyadaa keeni doonta halkay warkaa ka soo xigatay ama ay ka maqashay. Taasi waa taa golihii dhexe shirkii golaha dhexe xisbigu furmayaa maalmaha inaga xiga ciddii tartamaysaba wuu u furan yahay. Marka waxaan leeyahay saddex qodob baan kusoo koobayaa. Midda ugu horeysa waxa weeyaan hambalyada madaxweynaha Soomaaliland go'aanku qaatay ee saxa oo ku hambalyeynaynaa. Waxaanu leenahay madaxweyne maanta waxaad heshay dowlad midaysan, xisbi midaysan, meel keliya u wada jeeda. Dowladi hadday kala jeeddo dowlad ma noqoto. Laakiin maanta hambalyada waxaan kugu soo diraynaa, kuwa hambalyeynaynaa go'aanka fiican ee qaadatay. Qolada iscasishayna waxaan leeyahay nin cadooday siiga yara waxaan ku darayaa. Marka ugu horeysa madaxweynaha waan ugu hambalyeynaynaa, waa ku taageeraynaa sidaa wanaagsan ee dhaqsaha ee uga jawaabay iyo sidaa uu garasay u bixiyay jawaabka. Midna waxaan leeyahay nimanka odayaasha ah ee nimada xilka iscasiyay, nimanka waxaan leenahay hangalaan laguma dhutiyo, iyadoo shirkiiba la gaarin oo aan la isgaarin ayaa horta shaxdii uga bastay. Shaxdii marka shaxda la ciyaarayo eed aragtay inay kaa khaldanto waa laska urursadaa. Nimay ow shaxdii baa urursateen fadqaladan inaga daaya. Siyaasadda xisbiga xisbiga kulmiye ay tahay siyaasad u madax bannaan in ay ummaddu tartamaan, inay dadku wada socdaan, iyadoo ay maxay ahayday siyaasaddaasi aynan ugu talagelin in amniga ay khalkhal geliso. Cid kastoo amniga maxay ahayday doonaysa inay hagaadaamaysana Soomaaliland ay dhinac uga soo wada jeesan doonto oo ay ilaashan doonto nabaddeeda iyo nabadgelyadeeda. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliland go'aanka degdega uu gaaray markii ay iska casileen xubnaha ka mid a golaha wasiirada xukuumadda Soomaaliland sida ayaa fududa ugu soo buuxiyay ayaan aad iyo aad horta ugu mahadnaqaynaa. Mid kalena waxaan leeyahay qolada iscasishina waxaan leeyahay maamaaba tiraa wayoomulaka wayoomuqeerika waxaan leeyahay maalina idinkaa lahaa maalina daqeerkii baa lahaa annagu ma aragno. Labada xildhibaanadan ayaa bulshada Soomaaliland ugu baaqeen ay nabadgelyadooda ilaashadaan hadalada xanafta leh ee wasiiradaasi xilka ka tegin ay u soo jeedinayaan inay dhog u dhigin waa sida halka u sheegeen Maxamed Aadan Seed, Somali Cable, magaalada Hargeysa.